guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo waxaana shirka looga hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta hay'adaha gargaarka Koonfur Galbeed wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed iyo hay'adda cusub ee maareynta masiibooyinka Soomaaliyeed xilli diyaarado raashin gargaar ay soo gaarsiisay degmooyinka Xudur iyo Baydhabo kuwaas oo looga talagalay in la gaarsiiyo dadka abaartu ay saameysay ee ku nool deegaanada Koonfur Galbeed gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ahna wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Mudane Cabdunaasir Cabdi Ciruush ayaa ugu mahadceliyay hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed gurmadka ay soo gaarsiiyeen deegaanada Koonfur Galbeed waxaana uu ballan qaaday inay gaarsiin doonaan dadkii looga talagalay waanta waxa ka shirnay xaaladda guud ee nolosha bulshada sida uu fiican hay'addan cusub iyo hay'adaha Koonfur Galbeed oo shaqeyn karaan gaar ahaan wasaaradda humanitarianka iyo guddiga abaaraha waxaan ka wada hadalnay gurmadkana soo gaaray waana adigu mahadcelinay Maxamuud iyo guddiga ee laba diyaaradood oo cunto ah oo la geeyay degmada Xudur iyo laba diyaarad oo la geeyay degmada Baydhabo oo cuntadaas isku darkeedu yahay ilaa iyo 27 ilaa 28 metric ton waa bilow waxa soo socda gurmadka qeybiska loo soo socdaa gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyay gargaarka raashinka ay soo gaarsiyeen degmada Xudur iyo sidoo kale degmada Baydhabo sayadu waxay jirtay waqti kooban oo aan u maleynayo ilaa 14 maalmood waxaan gaarnay maamul goboleedka Hirshabeelle oo Prime Ministerka Soomaaliya uu tagay oo aan gargaar intaan la eeg aan gaarsiinay waanan wada xiriirnay wasaaradda oo gargaarka oo annaga nala ah wada shaqeyntu naga dhaxaysay Hirshabeelle waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan adiga aan kula soo xiriirnay oo aduna aad na soo dhaweysay waxaan rabnaa inaan maamul goboleedka kale dhan aan gaarno oo aan la xiriirno waana xiriirna waa la sameynay sida maamul goboleedka Jubbaland oo ay wasiirka gargaarka ee maamul goboleedka Jubbaland oo xiriir fiican dhexmaray maamulada karantoodna haddan ku hoolanahay inaan gaarno oo aan mataqaana wada shaqeyn yeelano waana soo gaari doonaa hadii la ilaa maamul goboleed kastane aniga oo gudoomiyaha hay'adda ah ayaa gaari doona si hay'adda iyo maamul goboleedyadu ay wada shaqeyn maxaa yeelaa hawsha jirtaahay waa in la iska kaalmeesto guddiga gurmadka abaaraha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa wada dadaalo loogu gurmanayo dadka ay saameysay abaarta ee xilligan ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Siraaj Sheysa warbaahinta qaranka Baydhabo.